ciidamada booliisku kaashanaya hay'adaha kale oo amniga u xilsaaran ayaa waxaa weli ay wadaan howlgallo bartilmaameedsan oo lagu raadinayo argagixisada iyo cid walba oo amniga khatar ku ah. Waxaan ka warqabnaa in howlgalka baaritaanka ay gawaarida lagu sameynayo in dib u dhac ku keenay qaar ka mid ah adeegyada bulshada iyo isku socodka. Si guud, bulshada waxaan idinka codsanaynaa inaad dulqaad muujisaan oo aad garab istaagtaan wiilashii gabdhaha qoraxda u taagan in amnigiina sugaan. Gaar ahaan waxaan ganacsatada ka codsanaynaa inay raacaan hanaanka xaqiijinta amniga ee socda, iyagoo u hoggaansan awaamiirta ah in la baaro dhammaan gawaarida. Ma jirto gawaari la celiyey ama loo diiday in adeegay gaarsiiyaan bulshada, balse waxaa keliya loo tilmaamay inay maraan goobaha loo asteeyey in lagu baaro laguna hubiyo amniga. Xalay abaaro labadii subaxnimo waxay ciidamada qabteen gaari nooca caasiga loo yaqaana oo hilib siday. Kadib markuu diiday inuu in la baara, iskuna daya inuu laaluush askarta dhowr barkan turoola ee ka mid yihiin 4 jardiino Siinaay, Sancay iyo Mariino uu isku day inuu siiya. Kadib markii laga shakiyey waxaa loo baahday in loo waca ciidanka booliiska ee miina baarista si loo xaqiijiyo gaarigan iyo sababta u diiday inuu mara hanaanka loogu talagalay. Dhanka anshaxa iyo ciidanka haddaan ka hadla iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, howl adag baa dhankaaseetana ka socota oo barbar socota howlsha ee howlgallada hadda amniga lagu sugayo. Taliska booliiska Soomaaliyeed oo dhageysanaya cabashada ka timid shacabka muddadii howlgalkan socday oo 4 lasoo dhaafay, waxaa la xiray 23 askar oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo lagu soo eedeeyey falal musuqmaasuq la xiriira. Mas-uuliyiinta dowladda, siyaasiyiinta, ganacsatada iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada waa inay u hoggaansadaan sharciga, isla markaasna la shaqeeyaan booliiska hubinta amniga muwaadiniinta. Amniga waddanka waa mas-uuliyad gaar ah ayaa dhammaanteen naga saaran. Sidaas darteeda waxaa mar kale ku celinaynaa in la wada shaqeeyo loona hoggaansado shuruucda iyo awaamiirta lagu sugayo amniga.